wuxuu qaatay safti jihaadka isagaoo shan iyo toban jir ah sidoo kale wuxauu hogaamiyo u noqday saxaabada waaweyn abuubakar sadiiq cumar bin qadaab sacad bin abi waqaas abuucuweyda camar bini jaraax iyo qaar kale oo ka mid ah saxaabadii waaweyneed waxa u ahaa fariid caqli badan iyo geesnimo xadaaf ah xaakim arrin walba wadhiga halka ay ku haboon tahay nin dhowrsan oo ka santaaga waxyaabaha xunxun dadkana jeceelkoodii soo jita ay soo dhawaystaan eeba ka dhowrsada xalaal miirad ah allena jeceel yahay waa ku masaxaabigaasi islaamidiisii iyo halkudhigiisa kusoo dhowaada muuqaalkeena waa anigoo ah sharmaanka maxamed cali halkanina waa xogside maiyo sanadkii toddobaad ee hijrada kahor iyadoo rasuulka sal allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadiisii ay la saxriirayaan dhibaatadii quraysh ay ku haysay isaga oo xambaarsan hamigii dacwada iyo culeyskeedii taasi oo noloshiisii u baddeshay silsilad xariirsan oo tiiraanyo iyo masiibooyin ah hase yeeshee iyadoo xalku sidaa yahay waxaa noloshiisii usoo baxay iftiin waxaana yimid bashaareeye sheegaya uma amen inay dhashay wiil wejigii suubnaha sala allahu caleyh wasalam ee wanaagga badnaa ayaa farxad la ifay wuxuuna la dhalaalay reyreyn waa kuwa wiilkaasi nasiifka badan ee qalbiga rsusalllahu alahi wsalam geliyey farxad intaasi leeg waa usaama bin zayd lama yaamin ruux saxaabada ka mid ah farxadd rasuulka salallahu caleyhi wasalam uu ku farxay wiilkaasii cusub ee dhashay sababtan waxay ahayd meeshii ay ka joogeen labadii iska dhalay usaama hooyadii umaeman waxaa lahaan jirtay aamina binti wahab rasuulka hooyadii isaguna waa ay soo barbaarisay intii nooleed hooyadii wuxuuna daryeeli jirtay rasuulka salallahu caleyhi wasalam hooyadii markii ay dhimatay suubanaa waxau indhaa ku kala qaaday isagoo aanan oqolin hooye aan iyada ahayn aada ayuun u jeclaa wuxuuna dhihijiray waa hooyadeedii labaad iyo ruuxii ka hareeraaskayga taasna waa hooyadii wiilkii nasiibka badnaa ee usaama aabiin waa kii uu rasuulka sala allahu caleyhi wasalam aadka uu jeclaa ee zayd bin xaarith wiilkii uu ilmaha uu ka dhigtay islaamka ka hor saaxiibkiisii xogaayihiisii iyo mid ka mid a ehelkiisa iyo weliba mid ka mida dadkii uu ugu jeclaa islaamka kadib muslimiintana aada ay ugu farxeen dhalashadii usaama si aysan ugu riyaaqin dhalasho kale maxaa yeele wax kasta oo rasuulka sala allahu caleyhi wasalam uu ku farxo qalbigiisana farxadgeliya waa ay ku farxi jireen weyna u riyaaqi jireen wiilkii dhasha ee nasiib waxay ku naaneyseen kii la jeclaa ee u dhalay kii la jeclaa muslimiintiina markii magacasi ay u bixiyeen usaam rasuulkii ayaa jecladay jeceylkii ee dunidii oo dhan ee ku naaneystay usaama waxay da ahaan isu dhawaayeen wiilkii nabiga gabadhiisii faadumata zaraa ee dhishay ee xasan bin cali bin abi daalib haseyeeshee xasan waxa uu ahaa mid cad oo dhadhalaalaya weji qorxoonaan leh aadna ugu eg awoogiisa rasuulka salaallahu caleyh wasalam halka usaamana uu ahaa mid madow oo ka masah aadna ugu eeg hooyadiisa xowshiyadii ahayd ee uma iiman balse rasuulka salaallahu caley wasalam kuma kala saari jirin kalgaceylka labadooda mau soo qaadi jiray usaama isaga oo ku friisanaya boodadihiisa mid ka mid ah haddana waxa uu soo qaadi jiray xasan bin cali isagao ku friisan jiray boodadiisii kale markaasi ayuu ku dhejin jiray xabadkiisii labadooda isaga oo ku leh ilaahayo labadani waa jeclaada ee jeclaaw jeceelka usuubanaa sala llahu caleyhi wasalam usama waxa uu gaaray in uu maalin u ku kufayo xaabada guriga wejigii ayuuna ka daqramay dhiig ayaana kasoo daatay meeshii ka dhaawacantay hooyadii mu'miniinta caaisha radiallahu canhu ayuu u ishaaray inay dhiigga ay ka tirtirto balse kuma aysan qancin nebigii ayaana usoo istaagay waxa uuna ka nogay meeshii dhaawacneed dhiiggii ayuuna banaankii ku tufay isaga oo niyadda ugu dhisaa ereeye macaan oo naxariis ay ka buuxdo haddaba sida uu rasuulka sala allahu caleyhi wasalam u jeclaa usaama yaraantiisii ayuuna u jeclaa dhalinyaranimadiisii xakiim bin xizaam oo ka mid ahaa dadkii sharafta lahaa ee quraysheed ayaa rasuulka salallahu caleyh wasala uso isku joog qaaliha uu yeman kaga soo iibsado konta kun oo dirhan oo daab ah dharkaasi uu lahaa nin ka mid ah boqoradii yemaneed oo la oran jiray lidhiyazam rasuulkiina wa uu iska diday hadiyadii xakiim bin xizaam waayo waxa uu ahaa markaasi nin gaal ah isagoon u ceshay lacagtii uu ka soo baxsay rasuulka sala allaahu caleyh wasalaam waxa uu xirtay hal maalin oo jimca ah kadibna waxa uu u siigay usaama bin zayd usaama ayaana galabtii iyo subaxdii kula dhexar koon jiray dhallinyaradii muhaajiriintiio ansaarta ee da-diisa ahayd markii usaama uu qaan gaaray waxaa kasoo muuqatay astaamaha iyo tilmaamta wanaaga taas oo mudneed kuna habbooneed jeclaashiyihii rasuulka salaallahu caleyhi wasallam uu jeclaa wuxuuna aha friid caqli badan geesi xad dhaaf ah xaakin arrin walba wadhiga halka ay ku habboon tahay nin dhowrsan oo kasantaaga waxyaabaa xunxun dadkana jecaelkoodii soo jiitay ayna soo dhawaystaan eebana ka dhowrsada xalaal miirad ah allana uu jecel yahay maalintii ixudna waxaa yimid usaamo ay la socota koox ka mid ah carruurtii saxaabada oo dooneysay in ay jihaadaan rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxa uu kala dhexbaxay intii uu doonayay wixii da-doodii yareed uu usaama ka mid ahaana waa uu soo celiyey usaamona waxa uu kusoo laabtay isaga oo labadii siinood ay ka dareerayso kana tiiraayeysan inuusan jihaadka nebiga salaallahu caleyhi wasalam uu hogaaminaha ka qayb gelin usama bin zeyd ayaa yimid dagaalkii qandikh isaga ay la socdaan koox dhallinyaraha oo saxaabada ah kor ayuu curbihii u taagaysi uu rasuulka salallahu caleyhi wasalam uu u doorto suubanaha sala allahu caleyhi wasalam waa uu u naxariisay isagoo u fasaxay jihaadkii waxa una soo qaatay saftii jihaadka isagoo shan iyo toban jir ah maalintii xuneyna muslimiinta markii ay jibeen usama waa uu mintiday isaga oo ku haray suubanaha salaallahu caleyhi wasalam sida cabaas oo ahaa rasuulka adeerkii abisufyaan bin xaaris oo ahaa nebi in adeerkii iyo lix kale oo ka mid ah saxaabada kuwa ugu sharafta badnaa waxaana kooxdaasi oo muminiinta ahaa ee geesiyaasha aha rasuulka sala allahu caleyh wasalam u suurta geliyeen inuu jabkii saxaabad uu u beddelo guul iyo in muslimiinta carartay ay ka ilaaliyaan gaaladii inay ka daba tagaan oo ay ceribtiraan usama waxa uu ka mid ahaa ciidamadii aabihii zayd bin xaris isaga oo da-diisa ay ka yartahay siddeed iyo toban sano wuxuu indhihiisa ku arkay goobtii aabihii la dhige balse ma nuglaani manahab somin waxa uu ka hoos dagaalmay jacfar bin abi daalib ilaa laga dhigay oo la dilay sidoo kale cabdulaahi bin rabax ayuu ka hoos dagaalamay asawaaaa aadiisi saaxiib haddana waxa uu ka hoos dagaalamay kaalid bin weliid ilaa uu ka badbaadiyay ciidankii yaraa cijiyihii roomaanka iyo dhibkoodii musaam waxa uu kusoo laabtay magaalada madiina isaga oo ilaahay ajar kaga weydiisanaya waaydii uu waayey aabihii meydkiisii daaharka ahna kaga soo tegay xuduudii shaam isaga oo fuushan faraskii baxdowga ahaa uu ku dul shihiday aabihii sanadka koo iyo tobanaad ee hijirada suubna sala allahu calehi wasalam waxauu faray in la diyaariyay ciidan ku dula ruum wuxuuna ciidanka ku daray abuubakar sadiiq cumar bin khadaab sacd bin abiwaqaas abuucubeyd camar bin jaraax iqarka saxaabadii waaweyneed wuxuuna ciidanka hogaamiye ugu dhigay usama binizeed oo markaasi dadiisa aana dhaafin labaatan sano wuxuuna amray inuu fardaha jibaaciyo xuduudda balqaa iyo dhufeysyadii daaruum ee u dhabaa qaza kana mid aha geygii ee ka talinaysay boqortooyadii room haddaba iyada oo ciidankaa diyaar garoowayo ayuu jiriday rasuulka sala allahu caleyh wasalam xanuunkii culayskii ayaa ku batay ciidankiina waxay joojiyeen socodkii iyaga oo ka war dhowray halka uu ku dambeeyo suubanah sal allahu caleyhi wasalam xaalkiisa usaama ayaana yiri markiu suubannaa salaallahu caleyh wsalam aadka u xanuunsaday ayaan soo aaday ag saxaabadiina waa ay isoo raaceen waana usoo galay waxaan u imid rasuulka salaallahu aleyhi wasalam isagoo u aamusan hadalkiina gabay wuxuu bilaabay gacanta inuu kor uu qaado isagoo dusha iga saaraya markaasi ayaan gartay suubnaha salllaahu aleyh wasalam in uu ii duceynayo isla markii la oofsaday suubanaha salallahu caleyhi wasallam abuubakar ayaa lala mubaayocoday wuxuuna amray in lasii wada duulaankii usaama uu madaxda uu ka ahaa balse koox ka mid ah ansaartii ayaa la khubnaatay in dib loo dhiga duulaankaani cumar ayayna ka codsaday inuu abuubakar arrintaasi kala hadlo iyagoona ku yidhi haddii cumarow uu kaadeedo abuubakar naga gaarsiiyey inu madx nooga dhigo nin usaman ka da'weyn markii cumar bin qadaab uu soo gaarsiyay abubakar fariintii ansaar ee usoo dirtay abubakar fadhigii ayuu ka kaxay isagoona qabtay garkii cumar bin khadaab aadna u carisan oo leh cumar hooyadaadii kaa gablantay oo ku weyday ma rasuulkii allah magacaabay oo waxaad ifaraysaa in aan casilo wallahi weligeedii taasi dhicmayso markii cumar bin hadaab uu kusoo laabtay dadkii fariintii usoo diray waxay ka waraysteen waxa uu kala kulmay abubakaru sadiiq waxauu ku yidhi socda hooyadiina ha idin weyday waxaan khaliifka kala kulmay waa wax idinka ay ii geysateen markii ay ama bixien ciidankii uu hogaaminayayninkii dalinyarada ahaa waxaa sii sagootinaya khaliifkii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam abuubakarna uu hoos <muchas> lugeynayo iyadoo uu usaamo gaadiid uu saaran yahay waxa uuna yiri usaama haliifkii rasuulka oo walaahi gaadiidka ayaa soo fuuli ama aniga ayaa kasoo degay abuubakar sadiiq ayaana ku yiri oo maxay iga dhabi inaan lugahegay saacad keliya ee badartii u booreeyo wuxuuna amray usaama in uu fuliyo amarkii subnaha sala allahu caleyhi wasalam intaa kadibna dhegtii ayuu ugu sheegay isagao ka codsanaya haddii uu awoodo cumar inuu ku caabiyo si uu ula joogo usaamana wuxau u fasaxay cumar si uu ula joogo ciidankiina uga haro bcdaisgau fulnaamarka suubanahsal lla ae walawuxuuna jirsiiyey fardihii muslimiinta xuduuda balqaa iyo qalcadii daaruum ee dhulka falastiin wuxuuna muslimiinta qalbigoodii ka siibay cabsidii ay ka qabeen ruum wuxuuna waddadii u xaaray sidii ay ku furan lahayn geygii shaam masar waqooyiga africa ilaa iyo badda atlantic cusaama ayaa soo laabtay isaga oo dul jooga faraskii aabihii uu ku dul shahiiday wadana qaniimo fara badan oo aan caqliga keeni karin ilaa laga yiraahdo lama sheegayin ciidan ka badbaado badan kana qaniimo badan ciidankii usama bin zayd cusama inta xusulkiisii xawaal uu ka sareeyey waxa muslimiint mid ay qadiriyaan oo ay jecel yihiin iyagoona oofina rasuulka salaallahu caleyhi wasalam shaqsiyadiisina ixtiraamaya wakhtigay khilaafada cumar cumara faaruuq ayaa u qoondiyey usaama bini zayd mishaar ka bada midkii uu uqoondiyey wiilkiisii cabdulaahi bin cumar cabdulaahi ayaana ku yihri aabbo usaama waxaad u qortay afar kun ana waxaa ii qortay saddex kun aabihiina kaama fadli badna asna aniga igama fadli badna wuxuuna yihi cumar bin qadaab waa kaafi iyo kala dheeri aad ayaana xaqiiqda ugu fog tahay usaamo aabihii rasuulka waxa uu ka jeclaa aabaha asagana rasuulka waa uu ka jeclaa cabdulaahi bin cumarna waxa uu ku qancay wixii la siiyey cumara oran jira haddii uu la kulmo usama bin zayd soo dhowow amiirka egiyow haddii uu arka ruux la yaaban waxa uu dhihi jiray waxa madaxa iga dhigay suubnaha sala allahu caleyhi wasalam eebnaha u naxariisa nafafkaasi wana wanaagsanaa taariikhdana laguma sheegin cid ka saraysa oo ka dhammaystiran oo ka gabsan saxaabadii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam halkaan ayna ku egtahay taarikhdii saxaabigii rasuulka alle uu jeclaa sala allahu calayhi wasalam usama bin zayd allaha karaali naqde aniguna kasoo dhegtay kutaabka subar min xayaati saxaaba